ciidanka booliska gobolka Geebile ayaa xalay kontaroolka bari ee gobolka Geebile ku qabtay gaari siday beer la garan waayey beerka uu yahay. Waxana isla maanta ciidanka booliska oo hormuud u yahay taliyaha saldhigga gobolka, xogayaa fulinta qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xooluhu uleedka magaalada Geebile ku gubeen beerkaasi xalay ay gacanta ku dhigeen ciidanka booliska gobolka Geebile. Waxana faahfaahin dheeraada ka bixiyey taliyaha saldhigga, xogayaa fulinta iyo isuduuha wasaaradda xanaanada xoolaha. Kan waxaan u taagannahay inaynu gubno aafaan qabannay oo beera deesku markan la leeyahay waa ilaaliyaha naf iyo maal, waa arrintana ka mid ah. Because waxa weeye beerkani wuxuu ka yimid Ethiopia, wuxuu ku gudbayey nin baa siday iyo gaari noohaa wuu xidhan yahay, wuxuu leeyahay telefoon baa laga soo nin baa soo saaray oo jaale ka soo saaray, telefoonkiisu wuu qoray, wuxuu ku qoray oo kale hal telefoon oo kale ninka loo geynayo. Buurta kale jeexan baa lagu wareejinayaa buur, gaadhaa kugu sugaya, waa siduu noo sheegay darawalkii siday. Kadib markaa waanu qabannay, runtii waa arrin dee naxdin leh, dee meel ma garan karna dee wuxuu yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa booliska meel kasta uu joogo, shacabkana waxaan ka codsanayaa darawal iyo nashiiciibaba in ay dadka dalka badbaadiyaan oo aafadan oo kale marka la saarayo uu qofka muwaadinkii damqado. Markii taliyuhu nala soo hadlay waanu aragnay beerkii caafimaad ahaan, waxaan ku ihi inaan la cuni karin, waanu jeexnay, waanu baadhnay. Urta ka soo baxaysa yaabsa waxaa lagu soo murgeliyay karaton, waxayna waa baal marsan tahay sharciga hilibka, waxaa lagu soo murgeliyay jawaano, waxaa lagu soo murgeliyay magaalada Saabaco. Waxaan kuri waduu sisa markaad dul istaagto. Waxaan ku gubaynaa beer lagu qabtay kontaroolka bari ee magaalada Geebile. Waxaanu hambalyo bogaadin u diranaa ciidanka booliska ee heeganka u ah mar walba in ay qabtaan mukhaadaraadka iyo wixii xun ee ku ah kulidii ah kontrabanka Soomaaliland. Maanta waxaynu arkaynaa in beer Itoobiya laynooga saxawiliya, weli waxaynu arkaynaa in mukhaadaraad iyo xashashad laynooga saxawiliya. Maanta waxa laynoo soo mooriyo, laynoo keenay beer, beerkii wax alle wuxuu yahay aan la garanayn. Marka waxaan leenahay annagu xoolana uma baahnin, waxna ugamaanaan baahnayne. Maanta beerkaasi caafimaadkeenii ayuu liddi ku yahay. Waxaan bogaadin iyo hambalyo u diraya ciidankii booliska oon mahadnaqayaa. Markii koowaadna maaha, waa laba jeer, saddex jeer, afar jeer waxaana laga dhigtay LC. Sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Geebile oo dhammaantood babaaq u diray dadweynaha reer Soomaaliland in ay la shaqeeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Farxaan Cabdaw Ciise, Honkaybal TV, gobolka Geebile.